markii ugu horreysay ayay isku aragti ka noqdeen madaxda geeska afrika qadiyadda magaalada laascaanood waxaana ay go'aamiyeen in <imitation> meel looga soo wada jeesto xasilooni darrada muddooyinkii ugu dambeysay ka jirtay gobolka sool ee bariga somalilan door intee leeg ayay ku leedahay somalilan aragtida uu ka qaatay urur goboleedka igad qadiyadda magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool madaxweyne ismaaciil cumar geelle oo nabadaynta iyo xasiloonida bariga somaalilan kaalin muhiima ka qaatay xogihii ugu dambeeyey ayaynu warbixinteennan kusoo koobaynaa tan iyo sannadkii hore dhammaadkiisii ayaa magaalada laascaanood waxaa ka jirtay xasilooni darra siyaasadeed taasi oo ay gacmo badani ku kulmeen hase yeeshee markii ugu horaysay ayaa madaxda geeska afrika isku aragti ka noqdeen qadiyaddatan waxaana ay daaha si lama filaana uga rogeen xaqiiqda ay aaminsanaayeen oo ah laas caanood inay ka mid tahay somalilan iminka uunkamay mid noqoneh ayna ka mid ahaan doonto dhaqdhaqaaq ah iyo sida oo kale nabadayntuna ay u taallo somalilan oo keliya madaxweynaha dowladda jabuuti mudane ismaaciil cumar geelle oo arrintaasi door muhiima ka qaadanaya ayaa madaxdhaqameedka halkaasi jooga casumay waxaana uu ku howlan yahay isujeeditaanka xukuumadda somalilan iyo sida oo kale madaxdhaqameedkaasi oo sita aragtiyo kala duwan garaadada ayaa gacmo furan kusoo dhoweeyey casumaaddaa madaxweyne ismaaciil cumar geelleh waxaana ay tegi doonaan magaalada jabuuti ee xarunta waddankaasi iyadoo tabashada iyo islaabxaadhashada deegaamadaas ka jirtay halkaasi lagu soo gebagabayn doono madaxda waddamada etoobiya kiiniya soomaaliya iyo jabuuti oo ku kulmay magaalada muqdisho ee xarunta waddankaasi ayaa aragti midaysan ka qaatay qadiyadda magaalada laascaanood waxaana ay sheegeen sidii somalilanba ay walaaca uga muujisay ee madaxweyne muuse biixii cabdi uga hadlay dhacdooyinka halkan ka dhacaya inay yihiin kuwo gacmo shisheeya ku jiraan wakhtigan xaadirka ana loo baahan yahay jamhuuriyadda somalilan in garab lagu siiyo nabadgelyada halkan ka jirtay oo ah mid geeska afrika iyo somalilanba muhiim u ah madaxda tan ayaa si weyn ugu dhiirigeliyey somalilan in ay xasiloonida ah magaalada laas caanood iyo guud ahaanba gobolka sool ilaaliso madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo madaxweynaha waddanka jabuuti ismaaciil cumar geele oo arrintan qori horaad u ahaa ayaana soo jeedintaas sameeyey labada madaxweyne ee kalena sida ilaxogogaaliil noo xaqiijiyeen waxa ay ku raaceen in arrintaasi somalilan loo daba fadhiisto madaxweyne ismaaciil cumar geellena uu ka qayb qaato islaab xaadhashada iyo sida oo kale tabashada ay deegaankaasi ka qabaan somalilan sidii meesha looga saari lahaa arintani ayaa ah guul kale oo u soo hoyatay jamhuuriyadda somalilan iyo kulankii muddooyinkii ugu dambaysay magaalada laas caanood ka socday oo weji kale yeeshay warbixinaheenna dambe ayaynu ku soo qaadan doonaa falaqayn kale oo ku aadan magaalada laascaanoode xarunta gobolka soul ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada o la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablicethnka dahabshiild ee aad lacag ka dirayso isticmaaloorka khedmad la'aanta ee tri free oo ku sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed